qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka gobolka Sool ayaa taageeray una hambalyeeyay madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi magacaabista wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland Professor Yasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo ay ku tilmaameen inuu yahay rugcada guulo badan ka keeni kara ictiraaf raadinta Soomaaliland khibrad iyo aqoon dheerina u leh xilkani loo magacaabay waxaan halkan ku qabanaynaa xad hambalyo aanu u hambalyeerino wasiirka forumka ee Soomaaliland Yasiin Maxamuud Xaaji Maxamuud Xiir waxaan leenahay wasiir hambalyo waxaanu kala u hambalyeerinaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo u gartay professorka inuu u diro inuu raadiyo aqoonsiga Soomaaliland ayaanu hambalyeerinaa halka waxaanu ku fadhinaa odayaashii gobolka Sool waxaanu halkan ka hambalyeerinaa xafladan u qabanay wasiirka arrimaha dibadda loo magacaabay Professor Yasiin Xaaji Maxamuud Xiir ama waxaanu leenahay hambalyo professorku waa nin waayo aragga oo in badan ka soo shaqeeyay maxaa Soomaaliland oo in badan ka soo shaqeeyay nabadgelyadii nabadayntii beelaha Soomaaliland ilaa 91-kii oo meel walba maxaa ay ka xoog ugaala oo wax walba og waxaanu is leenahay madaxweynaha u magacaabay jeedaas madaxweynaha Soomaaliland isna waanu hambalyeynaynaa professorku waxaanu is leenahay waa ninka keliya ku guuleysan karaa maxaa ahayto ictiraaf raadintii Soomaaliland xafladan aanu halka ku qabanay haddaanu nahay odayaasha gobolka Sool gaar ahaan degmada Laascaanood waxaanu halkan uga hambalyeynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi magacaabista uu magacaabay Yasiin Maxamuud Xiir wasaaradda waxbarashada horeba wasiir uga ahaa magacaabistii horena waanu kugu hambalyeynay madaxweyne tan arrimaha dibadda aad professorka u magacowdayna waanu kugu hambalyeynaynaa haddaanu soo noqdo wasiirka sidaa loo sheegay wasiirku dee waa nin xilal kala duwan oo doora ka soo qabtay 1993-kii ama 1994-kii xilal wasiir ka soo qabtay xukuumadda Soomaaliland ilaa caafimaad ilaa arrimo gudo ilaa wasaaradda waxbarashada ilaa baarlamaan ninka ruug cadaaga ah ayaa maanta aad ku aamintay inuu dalka xagga dibadda ka dhiso ictiraaf dhow raadiyo xukuumadda Soomaaliland aad iyo aad baanu kugu hambalyeynaynaa waxaan ka salaamaynaa madaxweynaha dowladda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi xafladan aanu qabanay waxaanu ku hambalyeynaynaa madaxweynaha Soomaaliland Maxamed Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka loo magacaabay Foreign Ministerka Yasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon waxaan hadalkayga ku darayaa anigaan odayaashii hore ka hadal burburnayn oo ka duwanayn wasiirku wasiir waaye aragaho ilaa iyo taariikhda laga soo sheekeeyay xukuumadda Soomaaliland ku dhex jiray weeye tii hadeerto tacliintii laga bedelayna sida uu u dhisay iyo sida ay madaxweynaha isugu qanacsanaayeen waanu la soconnaa tanna waxaanu rajaynaa ummadda Soomaaliland oo dhan inay ku farxi doonto talaabooyinka uu wasaaradda dibadda ka qaado. Mawlid Cali, Star TV, Laascaanood.